howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka jubada hoose halkaasi oo khawaarista lagu beegsanayo deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan howlgallo dhowr ah ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano hoostaga ah gobolka jubada hoose halkaasi oo shabaabku ay muddo fariisima ku lahaayeen ciidamada nabadsugidda jubbaland iyo kuwa qaranka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka turdho oo hoos taga degmada jamaame ee gobolka jubada hoose halkaasi oo al-shabaabku ay muddo ka badan toba sano deegaankaasi gacanta ku hayeen deegaankaasi haddaba warbixintii ugu dambeysay oo aanu helnay waxa ay caddaynaysaa in khawaarijta lagu beegsaday goob u gaar ahayd oo ay ku dhuumaalaysanayeen waxaa halkaasi ciidamada qaranku ay ku dileen addex-iyo tobanka mid ah maleeshiyada al-shabaab oo ku jiro horjoogo ka tirsanaa kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray aruurow maxamed cumar sidoo kalena emagaca afgarashada loo yaqaanay uu yahay axmed sahl haddaba deegaankan oo ah degaan caan ah isla markaasna n si weyn markaasi gobolka jubbada hoose eedadka degan ay u isticmaalaan waxyaalo badan oo nolosha muhiim u ah oo ay qeyb ka yihiin beeraha iyo sidoo kale deegaankan oo xeeb saaran oo wabigawebigana sidoo kale uu maro dadkuna sidoo kale ay u isticmaalaan ama ah deegaanka ugu weyn ee kaawada laga qodo gobolka jubada hoose al-shabaabku waxay dhibaato ku hayeen muddo ka badan toban sano halkaasi oo ay dadka shacabka ku dhibaateynayeen islamarkaasna deegaankan oo ah deegaan qadiimiya ay ka hor istaageen horumarka iyo waxyaabaha kale ee nolosha as-aasiga ah hadaba hadaan isdul istaagno turdho waa deegaan noocee ah turdho waa deegaan ka tirsan gobolka jubada hoose waxa uu dhaca dhanka waqooyi magaalada kismaayo oo xarun u ah gobolka jubada hoose halkaasi oo maamulka jubbaland u ah magaalo madaxdiisa turdho waxay saddexiyo toban kilometer u jirtaa magaalada jamaame oo ah mid ka mid a magaalooyinka uga caasan gobolka jubbada hoose halkaasi oo kooxda khawaarigta ah ay muddo gacanta ku haysay ao kilomitir ayay u jirtaa turdho yoontoy oo iyana ka tirsan gobolka jubbada hoose waxay ka mid tahay deegaanada u dhow dhow deegaankan turdho oo markaasi aakilomitr ayay kaga beegan tahay dhanka galbeed kismaayo turdho waxay u jirtaa aaaiyo afar kilomitr waxayna kamid tahay turdho meelaha awarita gacantooda laga biiy islamarkaasa ciidamadaqaranku akasame hwlgalkii ugu dambeey e cidmaaran auliudhwaa degaan caana mudo kabadan toban sano ay a-shabaabk gacanta ku hayeen waaana degaankan uu caanku yahay kaawada oo dadka degaanku ay markaassi weyn u istimal waana mid kamid deganada gobolkajubadhoose ee uguweyn loo timasidoo kalewaacaanktaha dhanka iyo dadku waxa ay ku leeyihiin beero waa deegaan aad iyo aad nolosha muhiim uga ah bulshada marka loo eego iyadoona dadka beeraleyda ah ay si weyn tabaca beeraha noloshooda ugu tiirsan tahay deegaankan waxaa ka mid yahay deegaanada u nabceeyey oo webiga ayaa dhinac mara sidoo kale xeebta ayuu dabcan gees ka saaran yahay sidaad daawadayaal aada ka arki kartaan bashaashadeen hadaba ciidamada qaranka sidoo kale waxay hawlgalo ka fuliyeen deegano kale oo ka tirsan gobolkajubada hoose kamid yaha deegankan eexni daban lagu magacaabo oo dhaca dhanka galbeed ee magaalada kimaaw midamigaakawaritaa kudmal balse acadihi ugu dabey cidmada qaranka hawlgal ay fuliyeen waay ku beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiya katirsan kooxda khawaarita a-shabaab halkaasi ooay dadka deegaanka ku dhibaateenayeen si aan haddaba usoo koobno howlgalladaasi iyo warbixintii ugu dambeysay ee ciidamada qaranka howlgallada ay ku baacsanayaan khabaarista al-shabaab waxaa si toosa markaasi imika noogu soo biiray waryaha warbaahinta qaranka ee gobolka udubmada hoose qatar imaan dhaqanay qatar soo dhawoo bal marka hore waxaad inoo dulmartaa howlgalkii ugu dambeeyey iyo ciidamada qaranku goobahayla wareegeen aada iyo aadaaad u mahadsan tahay afariyaatankii saac ee ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka shanaad ee danab oo kaashanaya kuwa dawlad goboleedka jubbaland waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka turdho oo seddex iyo toban kilomitir u jira degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose waa deegaan muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka muddo toban sannana kooxda khawaariigta al-shabaab ay halkaasi dhibaato ba-an ay ugu geysanayeen shacabka soomaaliyeed ee halkaasi ee ku nool waa deegaan dhulbeereed eedhul daaqsimeed leh waa na deegaan macaskaraadka ama waxa ay ku sheegaan khawaariijtooda ay ku tawabahi jireen n shalay ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland waxa ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan kadib markii ay heleen xog ku saabsan in dhagar kabayaasha khawaariijta al-shabaab ay doonayaan in falal liddi ku ah amniga ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka howlgalkaasi waxaa ciidamadu ay ku qaarijiyeen saddex iyo toban ka mid ah kooxda dhagowrqabayaasha ee qawaariigta al-shabaab oo uu ku jiro horjoogo caan ka ahaa deegaanada dhanka woqooyi dhaca ee magaalada kismaayo oo magiciisana lagu magacaabo maxamed aruuriyow wuxuuna ka mid ahaa dadka sakawaadka waxa ay ku sheegeen kooxaha qawaariijta ka qaadi jiray dadka shacabka ee kunool dhulbeeraadkaasi eeturdhu marka weli waxaa soconaya howlgallada lagu baaxsanayo esidaa la socotaba muddo saddex maalin ah waxaa magaalada kismaayo safar booqasho ah ku joogay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud marka guud ahaan dowlad goboleedka jubbaland waxaa loogu dhawaaqay in laga hirgeliyo wejiga labaad dagaalka logula jiro khawaarijta al-shabaab si dowladnimada loo gaarsiiyo شعب كصوماليات كنول دي جنة ده حد إيجا الشباب وها جرتوا هالقلة أي سيدو إذا ما ده حوج الدلك يكو دولة قبائل كجبلان يكو فليان دي جان كبرحاني قلبيت كمجلة كصوماليو هالقلة كاسي قارك مدا سراكيش وجميني سعيد ما الله وحي إيش إن كل بعد اللي يو سيدات على شباب maxamed abuukar ay ku dileen halkaasi waxaana sheegeen saraakiisha inuu u qaabilsanaa miinooyinka oo inta badan uu ninkaasi uu la beegsan jiray dhaqarqabahaasi dadka shacabka ee iskaala kala goosha waddooyinka iskugu xira magaalada kismaayo iyo deegaanka beerxani oo dadkaasi oo u badan xoolo xoolodhaqato iyo dadka weliba caanaha soo geliya gudaha magaalada kismaayo